Hagaji, hagaji, adigu no si
conocía de ti.
قطبية كتيرسن عيدا كبلوسكا جمهورية الصوماليلان حفلة خالد شميتا كورس دا كوبان الليل سركال أكو خالد شميتا إيسا كلية دا ليل سراكيشا عيدا كبلوسكا جمهورية الصوماليلان يدفع دا شنية سلطانات أدوك سيكا تبابركا مجاهد الليلة عيدا كبلوسكا جمهورية دا ودانا مدح وينة كسوانا وو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيلتها مناسبة يوحي الأوران لها تردارا انتي الأول ولا نمي هذا كراهة دي قد كيسي لها الله يودا وطاقو انتا اللي ديري بانا نسي تاقير يا وحي دردار اللي يسي يتصالي يوانو الله يدوكو أفعو إذن قنتظر هذا البدل هالك ما تيبه يالو waxay dalka lagu oran lahaa waa la yiri waxaana tan waxa lagu yiri waa duco iyo xafradeenu soo xidno oo dadka la siinayo wax jaysadeena la siiyo waadu ku habariyeenaya labada qof oo horeeya ama saxa qof oo horeeya halkan fagaaraha la idin ku xiri doona ugu dhibcaha badan taasina waa inta waxaan habariyeenaya hablaha ka soo qayb galay tababarkan oo ninkii gabi yara aada iyo aada u ammaanay anna waa hambalyeenayna anoo gabaaga dhegeysana hadlaha habluhu way kusoo dhiirinayaan ciidamada waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama xitaa 6 sano ka hor inay dhib ahayd inantu inay ka baqato ciidamada iyo hawshooda laakiin markii laysu yimid shalay 5tii hore aan umalanaya tiradii u badnayd hablaha xag hore soo galay hablahana waa hambalyeenaya waxaynataas xafladeena soo guraanadeena aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inuu abaarta naga jabiyo halkana waxaan mar gaara u ducaynayaa oo mahadnaqayaa timotire axmed iimaan cilmi dhamma axmed iimaan cilmi dambalaha daa'im kama sheegi maaye kontankii sano u dambeeyey wuxuu ku taabanayay waxa ilaahay mahadiya jannada halkaa fadhiya qaarkood isagu soo taabanay isagoo cali maha isagoo la socdun baan garanaya mahdi cali awaare oo kumanaanan eryaaya oo dad badan wax soo baray ilaahay cumriga caafimaadka u siyaadiyo qarankaaga ugu shaqaysay qarankuna uu ku ogi hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.